بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرامج كيني تحنا ها يكبر حسابته أونلاين جوب كستي جور كستو تشوكتو وحن سيق بجبين إن محل ده هذا عشر هذا نبدأ بيه كاربلاستي نفوق ده كنا حسيت إن حسيت كوري سوى حن قادني فوري بفري فوريوشن كا لايدس كترسمي سمر كا يقنا لايدس كافري تمام نتين كاربلاست أكتيفتي كا قابلنا واقع لايدس كي الله صو شقيه لايدس كسيف عن الله صو شقيه إن واحد يجي سنون قاب كلوش غير كنا نصورين لكن واحد قاعد بس ما أصلاً حبيتني إذا لكن ما نكون صورك إن وين هرم أسرع إن هذا بقى integration by substitution بين دقيقة إن شاء الله هدي integration كو هدي integration كو حال كي نو يير وياي حال يري إيه راح نقولنا integration by substitution integration كحال بين سوق عارنا هدي حال كي نو وافق ويدو محل يري some of the functions are not possible to integrate by rule. Functions ka qaar kood baan rule ka yeelin oo noo ogolaan sida xeerkaas soo dhiganay xeerka qaar baan ogolaan xeerka wixii uu ogolaan waay integration by substitution ka shaqeeyna wixii integration by substitution aanu ka shaqeyn karin weyno imika manhajkiina uguma jirto integration integral by maxaa integration by parts baad ugu iman doontaan iyo because maxaa aan fog marka imika kuwaas manhajkiina uguma jiraan intaas laakiin manhajkiina uu jirto hadii aynu xeerka isticmaali karin weyno إن الانتجريشن بيس سبستيشن استعمال إنت هسا إنه وش سبحان الله ضايع هاي يمكن إنه وش ساء إن عشرة ذي إن إنه هاي إنه هاي صنو هذا هو حاجة إنه يلا تصال إنه صدق الله بيوصل أنا أقولك ترتسي ما تصال يا شيء إنه إيه إنه وحنا أنا فاين تصال كبر x سكوير تايمز x كيوبيك ماينس 1 بس ريسبكت تايمز فاكشن كاب بيرول كم حلين كذي بحنا الصوين هذا بمركا بيس سبستيشن ما استعمالنا een waxaan idin tusay laba hab hab way iska fudud yahay habna xeer kuin waafajeena marka marka inuu qaaciidadan ay xeerka waafajina by substitution ka ayaan halka fudud ee ka shaqeyn een imika bar hada ila eega wariyadahan solution waxaad isu qaadan habida kooban eeda maxaan haya waxaan haya integral of x cubic minus 1 with respect to x halka marka inuu joogno function ka main ki waka wa x cubic minus waka the 4 ba la socda halka jibeer ku waa 4 noqoto and halka maxaan dhahday main function keen waka main integrand keen waka waana gina function ka integration ka la saaray integrand ba la main integrand keen waa intaa imika kani waa minor isaga bixi doona insha Allah laakiin kaasina awoodu saaran hadaba maxaan yeelaa waxaan doonaa inaan by formula isticmaalo waxaan oranaynaa inta and main function keen main integrand keenna u inoogu qaato let u halkaato x cubic minus 1 halka maxaan dhigana u halka dhigana function keen inoo ceebi inoo noqonaya hadal function keen inoo ceebi inoo noqonaya halka u dhigno markeen halka u dhigno function keen inoo ceebi inoo noqonaya function keen wixii inoo noqonaya saas inoo noqonaya waa x square times u halka waxaad dhigtaan u inta markay u ku bedelano inta ku jibaadey waa 4 halka miyeen u power 4 inaga soo baxay halka waxa ay noo yeelo with respect to x baardan ka ila fiiriyo marka halka main function keen waa kan main function keen waa u maadaama main function keen u yahay halka maxaa yeelo with respect to x fatal ما هذا اللي جرب independent variable كم هذا ما u يعني with respect to u هذا بس t time with respect to t هذا بس s time with respect to s كل بين independent variable كم إيش هي يلا أي الله نسبينا يا كاي سقوي نفسار تونا أي سقوي نيجي داي كنيجي دوا كاي مك هذا واحد ربعنا هذا كاي with respect to s تالو إني with respect to u إنه تالو ما حين هي سنة مرتها u واحد إنه لا كي دعس كويب كم ينس ولا إنت أنا ده درفت فك إيش صار واحد على درفت فك with respect to s equal to tiriga halka ay noogu soo dhufo tiriga mid ka jab wan kuna waa constant halkan ila fahmay u weyn bartan waa drift of u with respect to x way hadaba maxayna inagu doonanay with respect to x in helo waa kan kale loo saalo marka isaga subject formula ka dhig with respect to x ayaa subject formula ka dhigayna ka hoos iyo waraa u qarsoon cross multiplication ino samee maxayna hadaba marka drift of u is equal to 3x square times with respect to x ولا إعلام إعلام مهم الله بدني سكمر دع يعني همودي الله بعكس كان هو with respect to x كان هو delta هو small increment كان هو change هو يمكن تنوع variable عادي مثلا الله بدني ده سكمر دع يعني هذا بين نوع محيط نوع بعنا يعني هلا كان قيمه هيس محيط يلا لما كان حاجات تلاقي square بين نوع قيمنا هنا
حقنا تريجا سكوير بينو قايلنا وحرانا دريفت اوف يو ديفايد باي تريجا سكوير از ايكوال تو تريجا سكوير تايمز ويز ريسبكت تو اكس حقا وحنا قايلنا تريجا سكوير لبدا سايس لبخيه دريفت اوف ان ويز ريسبكت تو يو ديفايد باي تريجا سكوير از ايكوال تو ويز ريسبكت تو اكس وحنا ويز ريسبكت تو اكس هل يلا ما كادو فاكشن كيني هل كان حي نو يالا ويز ريسبكت تو اكس باي نو يالا هل كان ويز ريسبكت تو اكس تاو ما حنا دغينا انت نقادنا بين برتا دغينا ما حنا انا ماركا therefore an integral of x square u power 4 with respect to x is equal to in order x square u power 4 halka with respect to x tala ma hayno haysanay ma with respect to u divided by 3x square calaamada integration kale wal integration ma inaan saarin hay loobina duq qabay halka baahsanay inta marka inta warkeed u dhayn halka x square by notal halka x by notal inaga baa function kale marka main function kale no hard with respect to u no so baa meesha maxay ku haysanay marka halka waxaan ku haysanay intaas ay no left tahay and why yaani waxay no left tahay le way no so baaysay and inta integration hadaba inta integration passay waxa tahay u power 4 with respect to u halka waxay no yaal hooseeyo walaay no yaal 3 baa no hard 3 gina way no qaybin baad inta waxa dadna mon bay dibadiin soo saar doona intaas waxa left tahay leena 1 over 3 ayno la karno haye u power 4 is respect to u in ku wasax marka halkii ahay is respect to x mission u beta labadan ino kala duwana imika waa same way bas in aad integration ku saarada marka maxay ino la kaana sadaba waa oo function key imkan integration ka saarada 1 divided by 3 and u that you better get murugay wa u power 5 5 kana u qayb balas c labadan hoose isku dhici inta waxaan oran karnaa dabeedna 1 of 15 haye u power 5 balasi hadeen u baahanno halka waxaan qirtay karnaa hadii laakiin u diis ka socoshana ka waran oo inu laana 1 divided by 15 times u da maxayna isin u da waxayna la kaad x cubed minus 1 inaga laana x cubed minus 1 into whole power 5 balasi wariya function ki integration ku saaray marka function integration ka wayna saar waxa la yiraahdaa integration by substitution baa la yiraahdaa war baa ka war yaale inna allah ma sabiri war baa shmarka yaraad ka tuusan laakiin baa hada inno soo qaado oo hada in iska deyna qaacidadii waa walaal inta sameeyay ko integration by substitution ku waa ka laakiin baa hada kan inno soo qaado integral of x square times x cubic minus 1 into whole power 4 with respect to x aba daaga waxaan bila waxaan isticmaalayaa insha Allah ta'ala waxaan iska isticmaalnaa bila formula iska isticmaalnaa oo maxaan oranayaa y is equal to haye kan main function kima haysay aad tixgelin main function kan main integral kan waa ka kan isaga waxaan iska soo qaadanaynaa x square haye waxaan oranayaa x cubic minus 1 jibaalka ma lugay wa afar afwan jibaalka waa afar ma lugay waa shan oo qayb shanti haye bala siina weyn oran doonaa intii aan oranin halka aad ila fahmo war jibaalku waa maxay waa 4 kan isaga taban aan la siisa soo qaato jibaalku waa maxay waa 4 milugay waa 5 5 kan loo qaybin intaan soo dhignay wal bintii jibaalka in mid loo qaybi loo qaybi waa soo dhignay hadaba inta kaliya waxa la raacinaya inta gudaha oo driftif kala saaray un baa xaga looga qaybinaya aan maxaan oranayaa dadka arday marka waa 1 divided by xaggan uu uga qaybsho intan driftif ka saar waa 3x square bala c hadaa la yaabtaan wariyada hadii ay saddex loo qaybiyo day waxa ka dhiganta 1 divided by 3 times 8 ka dhiganta 9 laba loo qaybiyo muxuu dhigma 1 divided by 2 times 9 ka dhigma marka leeyahay marka ilaahay ka burgay waa 5 milu qayn makashan ugu milu waa 5 shan tin oo qayb intaas oo drift kula saareen xaggan uga qaybi day inaan nidaahno 1 divided by 3x square times inaan nidaahno iyana divar bay laana wasku iyo wasku marka ay ku kaas u qaybsan yihiin ka dhigantay mon divar bay tiriga square ku u qaybsan yahay hadaba ayaga square halka ay yaala iyaga square halka ay yaala way isla baxayaan function key ayaa minor kan ku idaga baxay main function key na wani haysana main integral key halka ma hayno waxa noo hore hadaba waa equal halkan 3 bay noo yaal kan 5 bay noo yaal laba baan isku dhufan karna xagaasna mon bay ku garaaci karnaa waxaan karnaa 1 of 15 tan laba caay ama hadda iska qornaba ayaga cubic minus 1 into whole power 5
divided by 15 plus c on labada isku dhufana waa isku mid hadayna wanka yar ka soo horaysiina sano qorana waa caad waan lahanu waa ay kulanka horgalo wana u qarsoona 1 of 15 into x power 3 minus 1 into whole power 5 hadayna san lahanana it's okay waa inoo sax weeyaan laakiin anyway soo ururiyo formula hadayna ku dheeraato waxaad yeelaysan soo ururiyo hadayna warjibaal ka murugay waa shan shan tiro qayb inta wadiga saaman jacayl kaliya maxaa la raacnaa intay gudaha oo driftifka la saaray unba xagga looga qaybinayo bas way dhan tahay walaba talaabo waajibaal ku dugay samad waa shan shan tiro qayb waa qaybin kaliya maxaa la raacnaa intay yaro driftifka la saaray inner functionka driftifkiisa unba xagga looga qaybinayo halku driftifku ku yimid waa naga xagga ku soo dhiganay software standard ugu shaqeynaya waxay ahay ardayga hadhow wuxuu oranayaa seela xagga loo keenay macallin oo integration baad ku jirtay maxaa driftif keenay su'aal badan baad is weydiinayaa taasan ku tusay markay kan lagu fahmo in su'aashayna ku xigta hadaba shortcut kan yar baynu iska marnaa su'aalaha dambe oo dhan insha Allah in kaga shaqeynayna su'aashayna ma xigta su'aasha hadda inuu qaadanno maxay noo xiga shortcut kan min iska marnaa insha Allah su'aasha B da inuu xigta B da waxaan oranayaa integral of 4 times x plus 1 divided by 2x squared plus 4x plus 1 into whole square with respect to x. Are they function kind of derivative into integration? Sorry, first one, have been an inch hour when have a sun behind the area can horse. The host me negative so ma haga sarumayn geeyna kana waxa sameysaa faqoos ka saara 4 times x da waa maxay waa 4x calaamada integration ino soo qaad waa 4x 4 times 1 waa 4 halka waxaan ku haysanaa 4x times 4 bin faysana then maxaynu sameynaa intaana halka sarin geeynaayo waxaan soo baxay 2x square plus 4x plus 1 jibeerki plus ka han waa noqonaya minus with respect to x intaas waa habeentii intaas waa maxay waa habeentii waa habeeninta inta hadba maadaama aynu habeyn maayo waxaynu maraynaa shortcut kibayn maraynaa waxa tan dheereyn maaynaa integration kibayn saarnaa waa equal baan oranayaa hadba inta kani waa main integration kani kan awooda saarnaa waa kan isaga bixi doona insha Allah main markii sabab bixi doona kan isaga markaa si sad naga soo qaad waa 4x plus 4 and maxaa integration ka saarnaa hadba kan jibeerka meru geeyay intii leen oo qaybiya oo waxaan oranaynaa marka waa 2x square plus 4x haye plus 1 jibeerkii oo minus 2 ya mid iyo geeyay halkana waxaad u qaybisaan inta in leeg war inta la dhignaa walbade maxaan ku dhufanaa hadda maxaa u qaybnaa ma eeg jibeerkii ma lugay aanu geeyin inta in leeg u qayb kaliya maxaan sameynaynaa marka inta gudaha oo driftifka la saaray un baynu xaggan uga qaybinaynaa u qaybintuna waa iyadoo la kala rogeeyay nidaam marka oo waxaan 8 laba loo qaybiyay waxa u dhigantaa bay inuu 1 divided by 2 times 8 bay dhigay inuu marka sidoo meel in koranaayo maadaama in u qaybinayno inta driftif keenno saar wariyada waa 4x halkaas haye kan x jibeerkiigu waa 1 waa 4 1 kan waa constant balaas maxay c 4x plus 4 halka yaal iyo 4x plus 4 ka sarreeyaha labada ismaayeen diday ma soo diday marka halkan waxa samaxay lagu soo baxay minus ba ka soo baxay haga salaam haga soo baxay minus ba ka soo baxay maxay ilaana marka intaas wax laag tahay 2x square plus 4x plus 1 haye haga hoosana minus 1 bay dhe power kuma minus 1 deedna wax soo baxay minus minus kale ma khalas waxa goon imaan insha Allah waa 2x square plus 4x plus 1 power minus 1 haddii baad tagayd kala joogtaan maxay diyaarisan waa equal power minus 1 oo minus 1 divided by isba 2x square plus 4x plus 1 iskidiis hadda ka iskidiisan okay and kaasna maxaa la dhahay waa kaas hadda waxaan imaanaa su'aashayna kale inuu imaanaa insha Allah su'aashayna c waa tan waa 1 plus x cubic the whole power 4 x square inta la soo qaybiyo han iyo la dhawayso iyana horta waan habaynaynaa oo maxay u habaynaynaa inta host taalin han keenna waxaan oranaynaa integral of ayaan oranaynaa x square times hey intan halka keenina marka waa 1 plus x power 3 into whole power minus 4 jibeerkii balaas kaan baan noqonayaa minus negative negative ka faa'iideysan with respect to x
هل كان مركز نمرة إنه شركات كيني يرابي نمرة نايو إيه إنتجريش كان برابي نايو كان يسقى بيح دولار ما ندينه سكت ده يسقى مين إنتجرين كين وقت لأنه الحين لهنا وان بلاس إيه سكيوبيك شبار كميل هو جاي هكذا توش ما هو سيجار ده ماينستري إيه مركز ماينسفور ملو جاي إنه هو بدنا يمكن نغني ماينستري ونغني ماينستري هنا وقايبية ده عشان نقصه الرأي مركز عارفه إنت هم حلا رعينا يا شبار كين ملو جاي إنه وانو قايبنا محل رعينا يا انت جودها دريفت في كيغا ومبا حاجه الله قايبنا هي وقايبنا انا وادي كيلا فهميتي محل هنا نغور يا مركا وانكو كونستان تريغس اكس سكوير دريفت فسار وتريغس سكوير بس وري اكس ستار تاالا يغا ستار تاالا من الصبحين لبدي هوسه مخا كو هره ما دي سكول فور ماينس 9 انت اخر جنبين قول كرنا وا ماينس 1 ديفار باي اما هو حوا تلامبا وا 1 بلس اكس باور 3 into whole power minus 3 divided by minus 9 idinka wala saasay idin fudan maray markay labada isku dhufan aakhirka maxay qol kan hadayn si yar qorxino 1 divided by 9 times 1 plus x cubic into whole power minus 3 si kala ruga dad baata hadna ka sii gudin karno ta si kala ruga ha soo baxay 1 divided by 9 times ba soo baxay 1 plus x power 3 into whole power 3 bay soo baxay oo jibaalka minus ka haba noqonaya plus nay kana ma karo hoosay u hay hoosay iska joogay wankina wakas halka sin iska diinna marka waxa hayaa dad shortcut ka martaan iyo dad distribution ka martaan shortcut ka idinka wanaagsan distribution kuna fikir ku idinsiinaya en halka ay noogu joogto intaynu 10 ka kaga kulmi doono wa maxamed calaamale salaam aleikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh